kadib markii wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliya shaacisay in saddex qof laga helay xanuunka coronavirus isla maraataana hal qof oo ka mid ah saddexdaasi ugu sugan yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa si duwan wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal maanta la hadlay qaar ka mid ah fiidada gobolka Awdal waxa uu ka warbixiyay xaaladda caafimaad ee ku sugan yahay qofkaas laga helay coronavirus ee ku sugan magaalada Boorama waxaana sheegay iska duwuhu in xaaladdiisu hadda wanaagsan tahay isla maraataana loo sameeyay dhaqtar gaar ah oo la socon doona xaaladdiisa caafimaad waxaana sidoo kale uu sheegay in qofkaasi ugu sugan yahay hooyga ku deg yahay magaalada Boorama isma taana jiray cid u galasa waa kan isku duwaha oo arrimahaasi ka hadlaya anigu waxaan inii xaqiijinayaa kiiskaas inuu faraha ku hayno inuu goob lagu talagalay ku sugan yahay gurigiisa uu joogo qol uu ku xiran yahay waa nin rugaad uu ma hadnaqayaa inankaas waa inaan aad noola shaqeeya talooyinkii lagu soo la siiyay dhamaantood sidii uu raacay waxa kale aan ku dari lahaa oo yadna muhiim ah ninkaasi inaanu wax calaamada lahayn sida aad tahay naymika waxa khatana aanu cidna ku hayn ilaa imika maadaama uu nin xaydaaban yahay xaaladda gobolka ee ku saabsan cudurka COVID-19 ilaa imika insha Allah alxamdulillah way degan tahay waxaana leenahay dadka ilaahay inaanu noqonaano ducaysano guddiga wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal dr Muqtar Jaamac Nuur ayaa ka waramay wacyigelin maalmihii u dambeeyay ka socotay deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal taas oo iska kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta isla markaana bulshada laga wacyigelinayo ka hortaga caabuqa coronavirus wacyigelintaas oo muddo shan sano socotay waxaanu soo gabagabaday shalay 4 degmo waa loo kala tagay 14 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka toban ka mid ah wasaaradda warfaafinta oo marka waxyaalaha la qabanayo waxa ka mid ah ku wacyigelinta in la dhajiyo boorar la hadlo iyo in la qaybiyo saabuuno oo kulli dadka laga caawinayo inay nadaafadooda iyo xuduudaha kor u qaadaan si fiican oo kulli way nagu soo gabagabooday waxaan naga mahadcelinaa kulli wadada warfaafinta oo qayb libaax la ka qaadatay iyo wasaaradda caafimaadka oo idinku hoggaaminaysa Mustafa Calaale wararka telefishinka caalamiga ee Aerial Boorama masina dharaar iyo habeen kala mudan sarfluhu ya salaam geedi money exchange sahar male saluug male soo noqo male sagsaag male ya la saayira maxmiil sarif qiimo macquul ah kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha ka sarifa lacagaha sida doolarka mareykanka iyo waliba somaliland shilling sidaan ahayba mooye subaxaan hareer maro nafta weyn siseegna sagaal jeer isanifta calaashaan kuma calul samicid kale sariflaha geedi mooye ka sarifa geedi money exchange ma dhamma second mobilka intaad waddo saadka habka sarifka telesom waa sidan markaad doolar kaash ka dhigayso raac xidig 377 xidig 3052 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geysta taabo markaad kaash doolar ka dhigayso raac habkan xidig 277 xidig 3052 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geysta taabo habka sarifka ii dahab markaad doolar kaash ka dhigayso xidig 1.9 xidig 6.76 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geyska taabo markaad kaash doolar ka dhigayso xidig 119 xidig 6.47 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geyska ku xidh ka sarifo cadad walba sariflaha geedi money exchange sarif qiimo sarreeya shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kasto oo daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaareenaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka Talk Remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo diraa ku heli kartaa adeega e-dahab